kulanti wacan ku soo dhawaada warbixin ku saabsan shan ka mid ah kaligeetaliyaashii Afrika ugu awoodda badnaa ee xilka laga tuuray. Qaaradda Afrika waxaa soo maray hogaamiyaal badan oo xukunka isku dejiyay kuwaasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen kaligeetaliyaal. Hase ahaatee waxaa jiray kuwo markii dambe si khasab ah xilka looga dejiyay. وحنا ودن بأي مدحويني وراي ودن كالسودان عمر حسن البشير واف جنبي ملاتري لغو سمييي حدبا سيكو بنا يانو وها اللينا تاريخ دا شانتن هجاميي كمي دا كوي أفريكا وود بدنا اي مدبادن حلك هايي كو عمر حسن البشير السودان مستر بشير وحاو دا شاي سندي كون سغال بقول أفرتني أفرتي waxana uu ka dhashay qoys ka mid ah beeralayda waqooyiga Suudaan oo markaasi ka mid ahaa boqortooyada masaarida wuxuu xubin ka yahay al-Badriya al-Damshiya oo ah qabiilka Bedun qabiilkan ayaa ah dad reer miyi ah degan ahaana waxa ay u badan yihiin saxaraha Carabta waxa uu ku biiray ciidankii carbeed ee ka barbar dagaalamayay Masar oo Israa'iil dagaal la gashay sanadii 1973-dii. Inkastoo wax badan aan laga haynin noloshiisa gaarka ah, haddana waxaa jirta in Cumar Xasan al-Bashiir uusan wax caruur dhalin. Markii ay da'diisu gaartay 10 jir ayuu guursaday xaaskiisii labaad oo ahayd haweeney carmal ahayd oo uu qabi jiray Ibrahim Shamis al-Din. oo loo arko geesi dagaalyahana waxana uu guurkaasi ku dhiirigelinayay in la guursado dumarka garoobada ah ee ay geesiyaashu ka dhintaan Umar Xasan al-Bashiir ayaa inta badan waqtigiisa ku dhameystay dagaal oo waxa uu Suudaan ku qabsaday afgambi military sanadii 1989-kii xukunkiisa waxa uu noqday ilaa iyo sanadii 2011-kii mid ka mid ah xukuumadda ugu adag ee qaaradda Afrika hase yeeshee kacdoonnada siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalkaasi ayaa yeeshay horumar. Dibadbaxyada lagaga soo horjeeday xukunka al-Bashiir ayaa bilowday bishii December ee sanadii 2018-kii, kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday in qiimaha shidaalka iyo rootiga sare loo qaadayo. Dad badan ayaa ku dhintay dibadbaxyada intii ay socdeen, halka boqolaal kalena xabsiga loo taxaabay. balse dalabka shacabka kadib waxa uu madaxweyne al-Bashiir bishii Febraayo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah isagoo sidoo kale isku shaandheyn ku sameeyay golihiisii wasiirada waxa uu bedelay dhammaan guddoomiyaashii gobollada xubna ka tirsan ciidamada ayuu xilkaasi u dhiibay halka uu dhagaha ka furaystay dalabkii shacabka ee ahaa inuu xilka banaayo labo Robert Mugabe Zimbabwe kadib markii uu dhaqaalaha Zimbabwe si weyn u burburay mucaaradka Mugabe ayaa batay iyadoo awalba loo aqoonsanaa inuu yahaa kaligeetaliye weyn isagoo 93 jir ah ayuu sanadii dhowaa aad u daciifay muuqaal ahaan balse sidaas oo ay tahay waxa uu doonayay inuu mar kale isu soo taago doorasho madaxtinimo ka hor doorashadii 2008-dii waxaa laga soo xigtay inuu yiri haddii doorasho lagaaga adkaado dadkuna ay ku nacaan waa inaad iska tagtaa markii uu kaalinta labaad galay doorashada wareegii labaad loo gudbayna waxa uu Mugabe sheegay in Alla oo keliya uu xilka ka qaadi karo xisbiga ZANU BF ayaa sare u qaaday cadaadiska ka dhanka ahaa madaxweyne Robert Mugabe oo awoodda dalkaasi haystay ku dhawaad 4 sano dibadbaxyo loogu soo horjeedo ayaa la abaabulay madaxa militariga Zimbabwe ayaa sheegay inay wadahadal la galeen Mr. Mugabe mana aysan shaacin natiijadii ka soo baxday hogaamiyaasha ururka ay ku buhoobeen galbeedka Afrika ayaa dadaalo badan ugu galay in waddankaasi uusan ka dhicin dagaal sugeeya isla markaana si nabad ah uu Mugabe xilka ku banaayo madaxweyne Mugabe ayaana ugu dambeyntii xilka ka degay oo aqbalay codsiyadii loo soo jeedinayay Mugabe ayaa xukumayay Zimbabwe tan iyo sanadii 1980-kii milicsi ku saabsan taariikhda Mugabe Mugabe waxa uu dhashay sanadii 1942-kii
سنادي كون سجال بقول لحدني أفرتي وحا حبسي اللي جاي جميسيه ودن كاسي هيستي سنادي كون سجال بقول إسديتنكي وحا وكوكو لا يستي دور شوينكي دعاي حرني مدى كدب سنادي كون سجال بقول سجاشني اللحدي وحا وقورسدي جريس مروفو سنادي لابد كون وحا وكوكو لا يستي أفتي كدب إذا مطابع سنايا وراري بيرها عدانكا sanadii laba kun iyo siddeedii kaalinta labaad ayuu ka galay doorashooyinkii guud ee dhacay sanadii laba kun toddoba iyo tobankii waxaa xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii emerson saddex mucaamar alqadaafi mucaamar alqadaafi liibiya qadaafi waxa uu ku dhashay magaalada sirte sanadii kun sagaal boqol afartan iyo labadii waxaana uu ka dhashay qoys reer miya waqtigaasi dalka liibiya waxaa gacanta uu ugu jiray gumaystihii talyaaniga ee markaasi uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray benito musolini aabbaha dhalay qadaafi waxaa mar xabsiga u taxaabay gumaystihii talyaaniga kadib markii uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqii lagu diidanaa gumaysiga sanadii kun sagaal boqol lixdan iyo sagaalkii kadib labaatan sano markii dalka liibiya ay xurimada qaadatay ayaa koox ka tirsanayd ciidamadii inqilaabka dhiigga ku daadanin kula wareegay taladii dalkaasi markaasi uu mucaamar alqadaafi uu ahaa toddoba iyo labaatan sano jir boqorkii dalkaasi idris oo arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka turkiga waxaana uu markii dambe tarxil ahaan ugu noolaan jiray dalka masar si degdeg ah ayuu dinida caan ugu noqday qadaafi waxaana uu ku soo caan baxay hadalladiisii cadcadaa iyo isagoo faraha la galay arrimo aan quseynin dalka liibiya qadaafi oo reer galbeedku ay ku shaabadeeyeen inuu yahay keligii taliye qaab daran ayaa haddana ay u haysteen inuu geystay dembiyo argagixiso maraykanka ayaa sheegay in liibiya ay ka dambeysay goob lagu caweeyo habeenkii oo lagu qarxiyey magaalada berliin ee dalka jarmalka sanadii kun sagaal boqol siddeetan iyo lixdii halkaasi oo ay ku dhinteen askar maraykan ah waxaana isla sanadaasi maraykanka uu duqeeyey qasrigii uu qadaafi kulahaa magaalada tripoli weerarkaasi waa uu ka badbaaday waxaase uu sheegay inay ku dhimatay gabar yar uu soo korsaday ismaandhaafka ayaa sii socday waxaana sanadii kun sagaal boqol siddeetan iyo siddeedii lagu eedeeyey sirdoonka liibiya inay qarxiyeen diyaaraddii ban america taas oo ku dhacday waddanka scotland kadib markii uu maraykanka xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee ciraaq saddam xuseyn sanadii labada kun iyo saddexdii ayuu qadaafi ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay barnaamijkii samaynta hubka nuclearka waxaana ay maamulkiisu qirteen inay ka dambeeyeen qarxii loo geystay diyaaraddii ban am waxay taasi beddelkeedu ay ku heleen in laga qaado cunuqabataintii saarneed iyagoo xiriir wanaagsan la sameeyey maraykanka iyo dalalka yurub bishii febraayo sanadii labada kun iyo kow iyo tobankii waxaa ka qarxay dalka liibiya mudaaharaadyo loogu soo horjeeday talada afartan iyo laba sano jirsatay ee qadaafi inkastoo mudaaharaadyadaasi muddo toddoba maalmood gudahood ay isu beddeleen dagaallo waxaana dagaalladaasi ay horseedeen in kooxaha mucaaradku ay qabsadeen magaalada tripoli bishii agoosto ee isla sanadkaasi taliya markii caasimada laga soo saaray qadaafi waxa uu ku dhuumaalaysanayay magaalada sirte halkaasi oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu xumaa ebed ee dalka liibiya labaatankii bishii oktoobar ee sanadii labada kun kow iyo tobankii ayaa la xaqiijiyey in qadaafi uu ku dhintay gacanta kooxaha fallaagada ah afar cabdicasiis butafliiqa aljeeriya kadib toddobaadyo ay dibadbaxyo ballaaran ka socdeen dalka aljeeriya ayuu cabdicasiis butafliiqa xilka iska casiray butafliiqa oo dalka aljeeriya xukunkiisa hayay labaatan sano ayaa mar horeba meesha ka saaray qorshe uu ku doonayay inuu mar shanaad isugu soo taago madaxtinimada dalkaasi ciidanka awoodda badan ee dalkaasi ayaa sheegay in madaxweynahaasi oo siddeetan iyo laba jir aanu awoodin inuu guto waajibaadkiisa qaran hogaamiyahan xanuunsan ayaa waxaa haleelay xanuunka faaliga lix sano ka hor waxaana aad u yarayd in lagu arko fagaarayaasha siyaasadda telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa ku waramay in madaxweynaha uu golaha dastuurka ku wargeliyey inuu xilka ka degayo hogaamiyaasha dibadbaxyada dalkaasi ka socda dhigaya ayaa ka hor yimid dalabka ah in madaxweynuhu uu dhammaysto muddadiisa xilka ugu harsan
dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ku baaqayin gebi ahaanba la bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, taasoo ciidamadu ay kaalin weyn oo awooda ku leeyihiin. Dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa u badnaa dhalinyaro, waxaana ay doonayaan nidaam xukun oo cusub. Waxaa jira eedeymo badan oo sheegaya in awooddii siyaasadeed ee Mr. Bouteflika ay ka faa'iidaysteen kooxo bayac mushtari ah, siyaasiyiin iyo saraakiisha milatariga si ay jagooyinkooda u ilaashadaan. Xisbiga talada dalkaasi haya ee National Liberation Front ayaa dib u dhigay doorashooyinkii dhici lahaa, waxaase ay ballan qaadeen inay abaabuli doonaan shirweyne qaran oo isbedelo lagu sameynayo. xisbiga talada waddankaasi haya ayaa xukumayay Aljeeriya tan iyo markii uu madax bannaanida ka qaatay Faransiiska sannadii 1962. shan. Zeynul Caabidiin bin Cali Tunuusiya. Zeynul Caabidiin bin Cali ayaa xilka madaxweynaha Tunuusiya hayay muddo 23 sano ah ka hor inta uusan xilka ka degin. ciidamada amniga ee dalka Tunisia ayaa xiray wadooyinka waaweyn ee caasimada oo ahayd halka dibadbaxyo ballaaran ay ka dhacayeen, kuwaas oo soo gabagabeeyay awooddii Zeynul Caabidiin isla markaana ku qasbay inuu dibadda u duulo. Ra-iisul wasaare Maxamed Shanuushi oo xukunka xilligaasi la wareegay markii uu madaxweynuhu baxay ayaa ku baaqay in dhammaan dadka Tunisiyaanku ay gacan ka geystaan sidii loo soo celin lahaa kala dambaynta, lagana qayb qaato qorshe lagu sameynayo isbeddel siyaasadeed, bulsho iyo mid dhaqaale. Zeynul Caabidiin bin Cali waxa uu ku dhashay magaalada Suuse sannadii 1936. xuquuqda warbixintan waxaa iska leh BBC Soomaali, waana ay ku mahadsan yihiin. waxaana warbixintan duubay anigu ah Maxamed Cusmaan Xabiib. mahadsanidiin.